تيري مرضا بيو سني مرضا بيو هيا قا فيري طي بالفيري طي طي بال نكان يا نوقع لي مدحوينها يا هي مدحوينها كعليا حسن شيق وعاور لي خلق لي حتى نوحو كدر صدي قور خور ور أمارة وعضي لك هكذا عودة ويا إلهي كان لي خلق أن لرغة دنيدو حتى وحكو عيال أدي سنين محاواي ور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسوله هذا مكان لي خلق تيك توكا magacaygu waa saxax haashi halkaan daga saxtaan waa abuan channel please hadii aad ka daawanayso muqaalkan tiktok waxaan ka codsanaa link kor saaran inaad subscribe isarto ina share gareyso waa codsi walaalimo soomaalimo marka labaad xali waxa ciyaar adag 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 dheelay yahbul iyo amore hada waa naqaanada ka shukr jeedan inkastoo xal ay u ciyaareen ciyaar ka duwan ciyaarii hore oo magaca loo beddelay qabiilkii oo nina uu soo qaatay farmaajo nina uu soo qaatay xasan shiiq haddana nina saciidan uu soo qaatay haddana uu nina soo qaatay qorqor laakiin maxaa dhacay ciyaarta maxay ku dhammaatay lix iyo eber ambuleesane marba haddada haysa qofku ciyaara tan oo kale kugu dhacday daawo waxay muuqaalkan mardanbayuusanmardanbayuusanfiritay waxaan la yaabay ninka maba quusanayaba waa xalay xasan shiikhu soo qaatay farmaaja loo soo qaatay saddex gacan u dheelay saddexdii gacanba waa laga reeyay nio waxaa leeya or iska tag kulama ciyaaraayay iska bax ord issoo adkay ku soo laabo dadkaaga bir iska soo dhig shub ah kadibna ii imow amor waa diiday agagagagagagaga qal isku riday aniga dheelaya anigaa wata barar xasan shiikh oo madaxweynihii qaranka ah oo beeshii dhan ay difaaci weyday ya hadday difaaci weyday meesha tiktokaa lahaa marba haddii kuwiniskas lagaaga badinaayo dee ninkaaga waa difaaca weysay xasan shiikh uu difaaci waayey isla markii buu kala wareegay haddana yuu soo qaatay madaxa hadana madaxweynihii galmudug yah asagiina wuu difaaca waayey alla ninka xala muxuu ceebtaajiyey dadkii alla ninkaa muxuu ceebtaajiyey war ninkaa ma layska qaban waayey haddaana loo ciyaaraynin maxaa loo dhihi waayey war niyahow hana soo qaada anaka ka dheeroo madaxdeena yah ka dheeroo madaxdeena maxaa loo dhihi waayey bal meesha ay la daawo maba aamusa sine ani fiirsee ku aamusa mina aamusa u qabta billahi billahi sheerta guys no share garaya wallahi aamusa oo billahi aamusa oo tala aamusa hada aamusa maya aamusa ya hada naga daa hada niyo okay ilma adeer yar waa saddex game saddex iyo barf maajo saddex idan iyo barf saddex galna madaxweyne kana keesanaya idinka arki doona ilma adeer yar caaw kan yuusan mardan be yuusan mardan be hal sheerta dhamaantii bashaarta noo dhig qolkiisa qosol kooyinta kala soo bashay wara qolkiisa waxa kaga soo bashay ihaas waa bilaw ciyaaru waa bilaw ciyaaru waa bilaw waxba haysta dejin gaay sheerta noo dira qaal ba ka saade ciyaaru waa bilaw ciyaaru waa bilaw ba maxalahaas war issoo adkee amore u wax sidow issoo adkee meeshaan tiktok allaha haddaadan haysan dadka u ciyaara madaxda sawiradooda ha soo qaadanin oh my god aamusa lay kari laayaa xataa war aamus saddex farmaajo eh haye saddex qorqor eh xaq u socdaa saddex madaxweyne kaa loo sii bulasinaya waa waxaan qabaanigi waa fiirso waa ciyaarta inta suuxiga dambeeyey wan waxba haysta dejin gaay sheerta noo dira qaali dumar inaad er
وحالك قبر عيار يا ده خالد عمر واو وحالك قبر عمر والبوا اسكت دي إني عاوز نكاس لكن خوف كل جيس فرق كل فرق من غادي حتى هذا ليسن تتكو عيار يا إن ملاح سوقها تقرن كا والله إما ده تيك توك وأسوله كو عيارته أبسلوت ولا قاعد عشان يا ملاح صاحب نكان حلاقي قبته ملاح هذا بر إلى دعوة مغال كان قبصو أمس ذاك أسر ريو بيلو يوسي أسر شاشة سوري كيستيجي أن وحالو دي حالي عيار وذالية أو ماي جاد وكحو ما هاي اللي بدأ مدحوينو سوقاتي حتى براجي يحتى حال حتى لح شن إيها حتى وكديوهي لح إي إبر يكون ماتي لح إي إبر لح جير على قوليست أموري إبر أصوه على كرتقي مركب حقولي أموري فلن مدحظة نودي قرنك إيه مدحظة ما بقولي ده نسو قادنين ما هي ستيد قفكو دفاعة إيه قفكو لبحصدة مركب هرو أنا صوه شا قفكو دفاعة إيه قفكو لبحصدة دي مركز مدحظة سو قادو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي قادة تيك توك سيشكرا لايك ان كومدي ان سسكراب يوتيوب كا سكراب رودي هدي آت كدا ونسمو خال كان مركلة تيك توك بليس وحكا عصنا لينك كوري نكده بروفيل كا كدبنا سكراب نصر وما سنتهي